بسم الله الرحمن الرحيم دعوة الكسر لوضع ايرو تي بي برنامج كيني معلي لها داد بضان الصوماليين ايا كوة قرن جعال اي دولة جعال اي من نمدو دي ما انتو حمو سوقا دينا قيب كم بدا اي بلشوي كصوماليين قيب كم بدا اي وحانو تغينا هالكا اي قبل كا اوضل اي بيشو كنو القبل كا اوضل وحاجلو اي هشيس اي ولسيح دين قميستيه كل هوري برنامج كنا وحايلة داد هنا يا فيصل بروني فسألوني واحد ربعي لو كويدي محوها ندركي وقميستها لك على جد بوسية. أدي أتبعه مع صنطهاي سؤال هذا ديران رنتي دابض يا شيء إننا سيد عددا وحنا كل سلام منا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته برنامج كأبرون شو وما لله ها سيد وريها النشاء جاي وحنا كحد دونا قرن كسر ماليات الدول النما ضد كقوة يا حق يا حقوق ضوضة وما نبغى نبيع سوق هذا دونا ما أنتوا عندول تاجنا هاي beelaha loo yaqaan gada bursi ee saddex wadan ku kala degan Ethiopia Somalia Djibouti su'aasha hadaan u soo noqdo inta aanan ka jawaabin nidarkaasi wax yar waxaan rabaa hal daqiiqo inaan dul istaago gada bursigu wuxuu ahaa intuu san gumaysiga iman gada bursigu wuxuu ahaa dad runtii ilbaxa oo geeska Afrika camira oo leh dakada waaweyn iyo meelo badan oo runtii lagu soo hirto waxa uu ka arminayay inta u dhaxeysa Djibouti ilaa diri dhawa ilaa iyo gacanka meesha loo yaqaan Buulhaar inta u dhaxeysa degana waxa uu lahaa dekedahaasi dekeda Saylac oo ahayd deked caalami oo caalamko dhan ku yani waxna laga dhoofiyo waxna la keeno magaalada Awbare oo la yiraahdo magaalo ay ahayd dalalka ugu badan oo geeska Afrika ka soo go'o yani Harar iyo Dirnaba oo ay deegaanadooda ka mid ahaayo magaalo waaweyn aha ee ganacsatada ugu ballaaran oo geeska Afrika markaasi oo Soomaaliyeed ee laga hibeysto na waxay ahaayeen dad gado buursi ah oo markii dambe xataa Djibouti la degay dadkii dhisay oo hormariyay aha dad ilbaxa oo caalamka ku xiran oo aqoon yahanay lahaayeen gumeystaha markuu yimid sidaan hore uga hadalnay waxa weeyaan wuxuu kala kulmay wajigabax maadaama gumeystuhu uu jecel yahay inuu gumeeyo dadka laakiin wuxuu u yimid dad jarabaxsan oo maamul leh oo xirbeegti leh oo dhaqaale haysta oo siyaasiyiin leh oo caalamka u kala goosho oo Andalus tago oo Istanbul meeshii loo jiray Istanbul tago oo yani China tago ayuu u yimid tii markaa waxay keentay in gada bursiga iyo dawladda Ingiriiska ay wada galaan mucaahado la yiraahdo Anglo Gada Bursi Treaty oo ah heshiiskii gada bursiga iyo Ingiriiska way qoranta meel bay taala dhinaca kale Faransiiska markii uu yimid isagana gada bursiga wuxuu la galay heshiis la yiraahdo French Gada Bursi Treaty asaguna oo markii la dhisay Djibouti iyo Feder Saylac laga jeexay dadkii laga hadlay dadkaasi ahaayeen halka marka waxa ka soo bilaawmaya turan turooyinka iyo u caalwaaga nololeed ee gada bursiga maanta uu dambarsanayo marka waxaanu faaqidi doonaa mar kale heshiisyada Faransiiska iyo Ingiriisku ma laga baaqsan karay dhibaatooyinka ay noo geysteen waayo labada dowladood gada bursiga waxay u ola dhaqmeen sidii dowlad iyaga la quwad ah si qabiil Soomaaliyeed oo lama dhaqmin marka burbur baaxad leh oo mid siyaasadeed iyo mid hoggaamineed iyo mid dhaqan ayay ku sameeyeen marka nidarkan wuxuu ku qotamaa in ummadan laga dhigi doono ummad hal dhumay iyo hal dhaan raacay sida marka qorshaha uu ku qornaa iyo sida maanta loo nool yahay isma laha qorshuhu wuxuu ahaa qof gada bursiga geeska Afrika inaan lagu arkin laakiin tii alle ayaa dhinac socotay marka horta qodobka waa ka nidarkuna waa mid ilaa maalinka maanta jira ingiriiska iyo faransiiska weliba ingiriiska u darnaade nidaam kasta oo soomaaliya ka curta ama waxaa hadda loogu yeero maamulka soomaaliland oo kale tallaabo kasta oo la qaadayo waxaa ku jiro in la cadaadiyo ummadan ayaa ku jira marka waa barnaamij taxane ah oo su'aalo badan ka jawaabi doono qodobka koowaad intaasan ku soo afmeeraya oo waa hawl loo qoray ee dawadayaal ee qabiilo badan iyo bulsho badan oo Soomaaliya oo ah dowlad ku nool ayaa ku shiiqay meeshaas dowladdiina waxba ka qaban weyday dowladdii ay inta u halgameen oo aqal taageen ee su'aasheeda labaad waa waxaad noo soo yara koobtaa dhibaatooyinka uu geystay dhowr qaybood ee bulshada gudubaysi gumeysta dhibaatooyinka uu geystay waxaa ka mid ah koow inuu curyaamiyey dhinaca dhaqaalaha ka curyaamiyey waayo Saylac san sheegay marso weyn oo quudisa bartamaha iyo bariga Afrika ayay ahayd marsadaasi waa la cuna qabatayey waana la burburiyey magaaladii Saylac ee haybadii iyo sharafteedana waxaa laga dhinac jeexay magaalada yada Djibouti oo maanta caasimadda Djibouti uu ah xarun u ah magaaladaasi marka in la sameeyo Djibouti ka hor
boqoradii gadabursi gaar ahaan ugaas roble ayaa kala hadlay dawladda faransiiska iyo dawladda ingiriiska in magaalada sayla aanan la burburin oo aan xurmadeeda laga qaadin dibuutiyo la sameeyo waa hagaajin loo geystay sayla waa sayla loo geystay iyo beeshaba marka arintaasii way ka goosadeen labada waaye labadaba waxa ay ka duulayeen heshiiskii labada heshiis ee gadabursigu uu la galay ayay ka duulayeen marka dad heshiis kula galay oo cadawtinimo ku tusay hadana inaad miro hoogi ama haybadoodi badbaadisay ma imanayso hatta ugaas roble waxa uu kala hadlay in qadka tareenka markii la dhisay ee Djibouti laga soo qaaday in laga dhigo Sayla to Dirindaba laga dhigo taana way ka diideen oo hatta tareenki ugu horeeyay ee lagu dahfuray qadkaasi ugaas roble Djibouti to ka soo raacay ayuu ilaa iyo Dirindaba ku yimid isagoo waa waanti wada waa laga diiday taasi waa mid labo waxa la burburiyay heekalkii siyaasadeed waayo dadkan waxay lahaayeen dawlad dhisan oo la xeer beegti iyo boqol iyo bun yani waxay lahaayeen boqol qof oo min 25 ah 25 ka arrimaha amniga 25 ka arrimaha dhaqaalaha 25 ka arrimaha dhaqanka iyo 25 ka dhaqan dajiya xeerka dajiyo marka dawlad dhisan oo boqorka u boqor taliye ahaayeen dawladnimadii dhan waa la burburiyay saddex magaalooyinkii amirnaa oo markaasii dhulka Soomaali galbeed maanta magaalooyinka ugu waaweyn oo iskuulo lahaa oo masaajid lahaa oo madaris lahaa oo culimada ka soo baxay waxay magaalada bare waxayna ahayn magaalo qoodisa saa hor u sheegay dalaga ka soo baxay geed dhulka dhan qoodisay magaaladana waa tii laga faramarujiyay waxa la hoos geeyay marka dadkii dhamaysaa u dhisnaa in la hoos geeyo Hargeysa waayo Hargeysa iyo Boorama in la magaalayo la dhiso waxay qayb ka ahayd in la curyaamiyo ilbaxnimada xeebta tal marka magaalooyinkii xeebaha oo dhan sida Buulxaar iyo wixii u dhaxay Buulxaar iyo Sayla waa la burburiyay dabadeedna waxay noqdeen dadkii in laga dhigo dad ama xoolo dhaqata ah ama beereley ah oo ilbaxnimada laga rolo intaa waxaa u seedhay loogama harina markii qarannimada Soomaaliya loo buayay iyo xurriyadii dadkii ugu badnaa ee ka qayb qaadanayay dadkaas gadabursi way ahaayeen magaalada Liyaado waxaan ka hadli doonaa aw barre markii la bixinayay 84tankii odayaasha gadabursi xataa lagalama tashan waxaan ka hadli doonaa xarigii ugaas doodii loo geystay ee uu ku xirnaa jasiiradda Kamara 7 sano markii uu soo noqdayna uu ka mid noqday dadkii buudigayaashii SWL oo uu tagay magaalada Muqdisho isaga iyo Axmed Kowtali nin loo jiray waxaan ka hadli doonaa magaalada Jigjiga oo shiiqa ugu weyn oo gadabursi yahay Katoliga ugu weyn ee Kristankana oo nin gadabursi yahay baan ka hadli doonaa marka dadkani waxay aan dad dhan walba u nool laakiin waa la soo shiiqiyay xaaladda maanta taagan ee la fahmi la yahayna ma aha wax shalay iyo darad bilowday waa wax nidaamka gumaysaa la soo bilowday nidaam kasto oo yimaadana lagu la heshiinayay in dadkan aan sare loo qaadin dadka Soomaaliyeed waxaa laga dhaadhiciyay oo la tusay laba arrimood oo gumaystaha uu bixiyay labada waxa weeye qofka gadabursiga inaan saajin wax ka badan aanan loo ogoleen isagaa dhigay waxa xeerkaasi xeerka labaadna waxa weeye wuxuu ku tilmaamay dadka gadabursigu dad aanan la aamini karin buu ayuu yiri waayo ninka ku gumaysta waa inuu dacaayad ka fidiyo si uu cadowgaagu kugu loogo soomaal garan marka arrimahaasi iyo arrimo badan oo sidaan hore u sheegnay ilaa iminka qof kasta oo gadabursi uu la dhasho oo dhibaato ah ayaa jirta waa gartay daawadayaal waxaad nagala socotaan waa Aero TV waa barnaamijkeenni maalinlaha ah ayaa Abrono Show dadweyne fara badan oo na daawada ayaa su-aalo na soo weydiiyey ku saabsan barnaamijka su-aalaha tartiib ayaan ugu jawaabi doonaa waxaan ka samayn doonaa brogaraamo badan oo soo socda hadduu la yiraahdo in gobollo badan iyo bulshooyin badan oo Soomaaliya ah ayaa ahaa dowlad ku nool islamar ahaantaana in daba socda iyo in horumarka dowladda ay sameynayso uu ilinayay inay dowlad wanaag jirto marka dowladdii Soomaaliyeed kamaysan garaabin bulshooyinka dowlad jecel ku nool maanaa dowlad wanaag ku noolaa umaysan garaabin sida hadda beesha gudubaysa aan ka hadlayno kale maxaa keenay marka waxaan oran karaynaa dadka Soomaalida waxaa jiro dad dowlad ku nool ah oo dowladnimada ayay ku hodmaan oo inta ay dowladda u shaqeynayaan ninna xilka loo dhiibay ayuu wuxuu doonaa ku cunaa Soomaaliya markay xorriyadda qaadanaysay 60-kii saan hore u sheegnay umadan gadabursi calooshooda dibadda taalay markaasi calooshooda dibadda waayo gumaystaha ayaa dhibaatada u geystay iyo kasoo waaqsan lahaayeen gumaystihii oo saddexdi qaybood uu ku sameeyay iyagoo saddex waaxood oo saddex wadan loo kala gooyay
iyagoo oo nidaamkoodi iyo boqorrado inta la burburiyay Hargeysa la hoos geeyay ayay dawladnimada Soomaaliya dhalatay dadkii u booayay ka qayb ahaa yaani xisbiga USB iyo kale oo yagleelay nidaamkii de xisbiyada ayay qayb ka ahaayeen waxa dhacday markaa dadkan waxay filayaan in loo garaabo dibti gumeystaha u geystay dibti laga ma garaabin labo qofkii ugu sareeyay ee xil qabta oo markii lixdanka dawladda dhalatay aadan Cabdulla Cusmaan oo madaxweyna ka waxa ahayd رئيس الوزراء كحجان كقرن كصوماليات عبدي حسن بوني أيا لورن شري قبل هذا وقوي مركا حلك أوجس الرينا نكاسهاي بوني كمان تجوعة هاد الصوماليان تلاح عررة أبيه ويان مركا دب دب بس دلو ويان مركا تاسي وحي كنتي وقراب الآن دولتي هي مركا كلا دمبيي وحياب بدن أو دكوميتيان هينا أو رير أوضل أي كتبنيين لكن رير أوضل وحمر والب لغو قلامي أو جركو كوجرتو دولة شعل إن نظامك الدولي غير مرور بتاعيران سببتو آه قفك مركو قل المال يهي وقلن كامسين يهي وقو قسبين يهي إنو النبطة إلاليو دولة نمدنا تاقيرو لكن قفك مركو قور المال يهي وقورسيتو أما قول المال يهي وأفميشار يهي دولة نمدنا دان كمهلو مركا لات كان رير أوضل وحا قو قسبين دولة يغو وحبكو هيسن يغو نظامك يعني دولة نمدنا كاقتن يغو عرف سينكو يالا هادانا وحي دولة نمدنا وشعلان وحي يدواء قل المال نوال بوحوا أمسنا إنه قلن كذا وحكوه ليه وحن رأى مركا أرنتاسي إنه كحيرو حالات دا ماانت التاقم دولدي هي كلا دبي هادا بربر كي صومالي هادان تسالو سوقاتو دادك الدولة نمارة بربرين ايه او صومالي كلا قوين ايه عدوغ سوهر سيدا ايه غالايا اسلام بدوني إنه ودك بربريو دولدها صومالي هادا بربر كي كذا شي محابال لوح ايه ايه قل قعيل ايه هربوديو ايه هربوديو daqaala la siiya oo gooni ah xilalka ugu mudan gobolada waqooyi iyaga la siiya laakiin dadkii nabada jecla dawladnimada taageeray aqoonta ku kabayay dadka Soomaaliyeed maskaxda iyo garaadka dhalinyarada Soomaaliyeed la faqayay hangool ba la sagaxaya marka taasi waxay ku tusinaysaa manfaaca dawladnimada galgacaylka ay bulshada gudaha dawladnimada u qabaan manfaaceeda in laga dheereeyay oo laga doorbiday kubi Soomaalinimada dibindaabiyada dhibaatooyinka ku hayay waana wax ila maanka maanta taagan oo qof walba Soomaaliyana uu ka garaabi karo marka ma waxaan isleeyahay kulli gumeystihi wararkiisa ba jiray gumeystihi nidarkii gumeystaha barnaamijka uu ku qotomaaba nidarkii gumeystaha wuu yaala waa ahdi aanan dhalan rogmin dowlad kasto oo timaadana dad gooni ah farta loogu fiiqaa dadka iyo qabiilka iyo gobolka ma anagoon manin qabaayla Soomaalida taas nala qaba jira marka nidarkii gumeystaha ayaa wali nawdahay oo nabarkaasi gumeystaha kiiba wali shaqeynaya waa gartay malaha waxay diideen in la fuulo waxa jira qabiilada Soomaaliya oo gumeystaha fuuli jiro ku socon jiro gaadiid ka dhigin jiray masleedahay taayne diideen wax loo cadaadinay dabcan cadaadintu waxay ka imanaysaa heshiisyadii la wada galay yani waa qabiilka ugu horeeyay ee gumeystaha Ingiriis iyo Faransiis heshiis la gala oo gumeystaha ku khasba inuu dhulkaano ku dhalan kareenin inuu kanisad ka dhisi kareen muqmaarad ka dhisi kareen gab ka guursan kareen inkastoo hadana ay qabaailadii la socday gumeystaha ay isku dayeen inay dheegtaan oo koobiyeeyaan laakiin ceebtooda way soo baxday waayo Hargeysa iyo Berbera dadka degan oo damcay inay heshiiskii saanta ee gudbursiga ay qaataan way sheegtaan laakiin waxa fashilaya Hargeysa xabaalad cadaan baa ku yaala Berbera gagaala ku aasan gabdho badan oo laga gursaday oo laga qabo ayaa jira afcas meesha liyaada waxa ku aasan intaas oo kun oo boqolal oo waxa ku aasan ciidamada Ingiriiska ee Yemen laga keenay hantoosha qabaylada dhana waxa jirinta Berbera ka qaada u qaabilsana ninka cad wada aragtay ee lagu wada de hantoosha baashil yaa ilaa Berbera geyn ilaa Sheikh geynay marka heshiiska ay la galeen meelay marka marka taasi waxay ku tusinaysaa libinti beeratay libinti meesan qaadanay waxay isku dayay inay qaataan iyagoo ka faa'iideysanayo cadaadiska lagu hayo cadaadiska caalamiga ah iyo kan gobolka lagu hayo bulshada reer awdal waa taay in burburkii dawladnimadii Soomaaliya ee burburtay in dawladii waxa ka faa'iiday in gobolada qarkood oo loo soo lahaa in dawladda markii horeba aan is leedahay awood saartay in airport-ro in dekedo lahaa kuwii kale sidii bay u qatan yihiin maxaa keenay goboladaas inay wili dowlad jacaylku ku nool yihiin dabcan dadka dowlad jacaylku waa laba nooc wax horta la iska dhigdhiga maaha ee wadaniyadda iyo kalgacaylka iyo dalka inaad jeceshahay iyo inaad wadanka u turaysid adoo gaajoonaya ma ahan wax meel kale ka yimid waa wax dadka ku waa wax dadka Ilaahay ku ahaanayay ninna waxa weeye sideedaba
بولشدا سوماليات أو لبر نوعه إن دولة دي جرتي أما دولة دي هي جري أيوة هيكون هي إنكرت يا دباتو يا جمهدين يا إن ساينتك مروجيا دولة ده دلنا وحي أحيان دك دولة دكهابي أي أو دولة نمد إلالي نجي دولة بهاي ما أنت إلا ما نك ما أنت مرك لواصة لوكال فديا وحلوكال فديا دك دولة دي يا خرن نمد يا سولمان نمد إلالي نجي يا بدك يا باحدي عدوك كي إلالي نجي iyo kuwa cadawgu soo horkacay ee wadanka burburinaya ayaa loo kala fadhiyaa adduunyaduna maanta de ninka dul ninka baadilka wada ayaa adduunka maanta taageera marka dawladdu hadii la soo hadal qaado qabaailada dawladda wax tarka u leh dawladnimada ay ku qotanta hadii la soo hadal qaado burbur baaxad la ayaa dawladda baka jirta loo geystaa wayna waan ka dareemi kartaa nidaamyada haddii federaalka ahay dawladda Soomaaliya sida dawladaha aamisan in dadka Soomaaliyeed ee dawladnimada aamisan la dhiso sida loola dagaalamay iyo kuwa aan Soomaalinimada daneynin sida u baraareen oo barqado ugu jiraan taas marka waayaha adag ee Soomaalidu ay soo martay iyo sooyaalkooga ayaa qofkaas uu ka soo dhaahan kara waa gartay in waxay la tahay intaas inoo ku soo gabagabeeyno barnaamijkeena maanta ee joogtada loo ahaa maalin walba ee Abrono Show waxa aad naga daawanayseena waa Airo TV waa aniga iyo suxufi Abrono oo idin leh haddaad su'aalo qabtaan noo soo diraa waxaad noo soo dirtaan in airotv@gmail.com social media waad naga xiriir kartaan website ka airotv.com waad ka dhahan kartaan wax walba oo soo saarno oo ka hadalno intaan ku kulmeyno barnaamijkan barnaamij la mid ah in aad baad isla maanna